بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كل من أحسن دعوة يا الكسر دواد برنامج كنيد كادل قريبًا واحد نكهة لدونا ما نكوي دونا تن إيو أنتي وحفيز كلو رجيم مدحونها جمهورية فدرال كصوماليا مدنة حسن الشيخ محمود حرالك ومجعابي أي إنه يجي دونا وحو مجعابي دور حل أو كم ذي هي أقاسمها مدحتوية ذا قرن كصوماليا فيلا صوماليا إيه وليبا كحجين كيسة oo iyadana uu magacaabay sidoo kale waxa uu madaxweynuhu magacaabay ama kamida xilalka uu magacaabay ilaa iyo hadda la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya sidoo kale waxa uu magacaabay ergay gaar ah oo arimaha abaaraha isagu markaasi ka shaqeyn doona sida la sheegay geesta kale hadal haynta suuqa ku jirta balse aan wali xaqiiqada loo haynin ayaa iyadana ah in iyadana uu magacaabayo maalmaha soo socda ergayga gaarka ah ee arimaha wada hadalada Soomaaliya iyo Soomaaliland oo qaabilsan dawladda federaalka Soomaaliya arimahaasi iyo waliba qodobba kale ayaynu eegi doonaa waxa ila jooga saaxiibkay guuleed Ibrahim Alifle oo geestan iga fadhiyay guuleed soo dhaw waa maasan tahay saaxiibkay nur way Hassan door bir koor buu leeyahay xilki hadana waxa la leeyahay tareenkiisa durbo asii buuxsan raba hordan wuxuu wati ma tareen buu aamusa gaarigaa niyo markii hore waxa la leeyahay bas buu wati hey baski qoliyaha ku qeyliyo waxay dhahayaan markuu ololaha doorashada ku jiro naga turkan maya baski Hassan Sheikh Maxamuud uu buuxsamay soo dhajiyeen markuu uu soo laba kacleeyo wuxuu yiri tareen baan wataa basba ma wataanu tareenkii leftirkiisi waxaan leeyahay qaraabadii waa ka buuxsantay qaraabadii madaxweynuhu isniintii markuu uu xilka la wareegay kadib dhowr xil oo muhiim ah ayuu magacaabay dhowrka xil ee muhiimka ah oo magacaabay waxa ugu horeeya agaasinkii madaxtooyadii hadda la imaaday waa in wax laga bedelo oo maamulka hor meesha uu ka baxo ilaahay amarkii shan xil oo la magacaabay intuu madaxweynuhu hadda yimid hal qof baa soomaalidii kale ka intii kale waxay noqotay qaraabadii madaxweynaha maxaa xil magacaabay shan lix xil oo hadda la magacaabay oo muhiim ah dhammaantood ilaahay amarkii waxay noqdeen madaxweynaha qaraabadiisi hal marka laga reebo marka durbo way qayliyeen qoliyo mucaaradnimada hadda baranaya oo awal horena dowladda muxaafadkii hore ee bari jiray dadka dowlad wanaaga iyo hanka iyo maxaan ku yiraahdaa qarannimada iyo qeyrada wadaninimada iyo guul wadanimada dowladdii hore waa hadda mucaaradka u diga rogonaysa haddana baranaysa mucaaradnimada qeyl ay afka furteen durbe waxay leeyihiin waxay isbarbar dhigayaan xilalkan hadda madaxweynuhu magacaabay dhinaca u batay dhinaca ka raran isha qabiilka marka lagu fiiriyo iyo xilalkaasi dadkii markii hore hayay yay isbarbar dhigayaan ilaahay baa inala leh marka la isbarbar dhigo miisaanku dhinac buu qallacay Hassan Sheikh Maxamuud xilalkaas hadda uu magacaabay ee cusub dadka horey u hayay hal qolama ayna ahayn marka in shaqabyaalada lagu fiiriyo gobollada Soomaaliya oo dhan ilaa waqooyi ilaa iyo koonfur way ka sinnaayeen oo maxaan ku yiraahdaa 4.5 hadii loogu qaybiyo waxaan ka sinnaayeen laakiin gobollo kala duwan oo laakiin ahaayeen 4.5 hadii lagu fiiriyo dad kala duwan oo waxay ahaayeen meesha isugu yimid laakiin hadda tacarabka kuma dhufan karree waxay noqdeen tareenkii qaraabada fuushay taas xilalka hadda la magacaabay marka hadii aynu dul istaagno kuwa ugu muhiimsan waxaa ka mid ah la taliyaha amniga oo mulkiilihii hore ee Fahad Yaasin meel hadda ku dhibcayna aan war loo haynin raadiyo ruux toona aan war loo haynin xilkaas oo ugu dambeeyay isagu hayay waxaa loo dhiibay nin la yiri Xuseen Macallin day ha ninkaas oo aad dadkii u naqdin jiray siyaasadda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo qaabku wax u maamulayay dawladdiisa isla booskan hore buu soo qabtay dawladdi Farmaajo ma Hassan laftiisa ma Farmaajo bilowgiisii bay ahayd way isku dhaceen oo show markii waa laga qaaday si kastaba ha noqotee ninkaas lagu bedelay mulkiilihi agaasimihii guud ee madaxtooyadana waxaa loo magacaabay Xuseen Sheikh Maxamuud waa nin hal magac ku kala duwan yihiin madaxweyne oo ka soo jeeda Koonfur Galbeed waxaa la leeyahay marka Xasan Sheikh Maxamuud
waxaad moodaa in wax badan uu ka bedelay siyaasadiisii 2012kii oo dawladda Soomaaliya uu ku maamulay markaas oo in ay uun isku jaamacado ahaayeen iyo damjadiidkii iyo xoogay ay isku fiicnaayeen oo hawsha ay wada wadeen laakiin hadda wuxuu aruurinayaa cid kasto oo halgankii la gashay maxamed abdullahi farmaajo meesha looga saaray cid kasto oo la gashay iyo hadda aruurinayaa baa la leeyahay dadka kale oo magacaabay ee muhiimka waxa kamida ninkii ahaa cabdiraxmaan cabdishakuur cabdiraxmaan muran baa ka dhashay kursigiisa xagga sharciyan ah oo la leeyahay maadaama uu xildhibaan laga soo doortay galmudug uu ahaa wuxuu weynayaa xildhibaannimadii buu weynayaa markii uu aqbalo jagadan laakiin waa niman farsamo badan cabdiraxmaan cabdishakuur iyo xertiisuba waxay sii hordegeen oo sii samaysteen qodob ay kaga badbaadaan wuxuu yidhi si mutadaawacnimaan u shaqaynaya xilkan xil rasmiya ma ahe waa xil ergey ah haddana ergey ah oo hawla ii igmaday haddana waqti go'aanba waa waqti cayimanba haddana waxaa intaas oo dhan kaaga sii daran maba aha xil uu mushahaar ku raadinaya mushahaar lagu siinaya waa si mutadaawacnimo ah marka qolyihii dhanka sharciyada muranka ka keenay sida runtaana qodobka 19aad ee dastuurka hadda ku meelgaarka lagu dhaqmayo waxa uu dhigayaa in qofku hadii uu aqbalo xil dowladeed xil dowladeed oo aan ka ahayn wasiir hadii uu aqbalo qofku sidaasuu automatically ku weynayaa xildhibaannimadii sida sharciga ku qoran laakiin waxaad moodaa inay meelo badan la tashadeen oo meelo badan fiirfiiriyeen ayna u samaysteen cudurdaar iyo meeshii ay kaga baxsan lahaayeen sidoo kale marka laga yimaado dooda dhanka sharciga waxaa isku raacay in uusan hadda xilkiisa xildhibaannimada ku waayeynin guddoomiyihii hore ee golaha shacabka jawaari iyo guddoomiyihii hore ee maxkamadda xeer ilaalinta iyo dad badan oo sharciyaqaana ah yaa isku raacay in cabdiraxmaan cabdishakuur uusan ku waayeynin arintan hadda xilkan kumeelgaarka ah ee mutadawacnimada ah islamarkaasina xilka marka dhanka kale aad ka fiiriso waxa weeye xil miisaan culus leh heer caalami iyo heer gobol iyo ilaa iyo heer tuulo laysu sii dhaadhicinayo iyo heer dalba wuxuu maamuli doonaa arrimaha bini-aadanimada dhanka abaaruhuna ay ugu horeyso guud ahaanba dalka ilaa iyo heer caalami su-aasha la isweydiinaya waxay tahay khadiijo hadda wayba sii tegay rabtaa inay soo noqonina mooji wasiirka musiibo wasiirka wasaaraddaasi waxa uu maamuli doono yaa hadda su-aal weyn oo calaamada su-aala ay dul saaranta laakiin waxaan u malaya inuu qaar uun u hambayn doono laakiin soo isku shaqo maaha marka la yidhaahdo bini-aadamnimada iyo gargaarka bini-aadamnimada iyo abaaraha iyo waxaan soo wasaaraddan wax wada hoos imanaya maaha waxaa qurux badnaan lahaa in la yidhaahdo wasiirka gargaarka iyo arrimaha bini-aadamnimada cabdiraxmaan cabdishakuur ahna ergeyga gaarka in sidaa la isugu sii daro oo ahna loo raaciyo unbay hadda ku haboonaan lahay laakiin waxaad moodaa shaqadan hadda uu cabdiraxmaan cabdishakuur tunka u ritay haddii xilliga ra-iisul wasaare lasoo magacaabo kadib ra-iisul wasaare wasiirada dhiso in isla wasaaraddaas cabdiraxmaan la geeyo waa suuragal ba aniga kuleba ahba ahna inuu isku qaato yo hadda qurux badnaan lahay sababto waa wax la hambeeyeyba ma jirto gargaarkii bini-aadanimada imanayay waa ogaan doonaa bal xilligaasi marka aan fiirino abaaraha rooba waa dadeen abaaro badan weli laakiin waali waa jiraan cabdiraxmaan marka la fiiriyo nin dhaleel badan oo dowladdii hore aada maaragtay dhuunta ugu galay buu ahaa haddana xilbaaba loo magacaabay xilkii waa aqbalay madaxweynaha waa garab taagnay marka madaxweynuhu shaacinayay waan aqbalay buu yidhi waa kulamuu bilaabay ma laga yaabaa in mustaqbalka dhow arintaasi ay ka xakamayso mucaaradnimadii mase laga yaabaa geesta kale inay isku dhacaan isagai madaxweynaha oo buraashadiisi hore usii dhaansado si uu dhufayskiisi ugu noqdo horta wax walba waa suuragalo miiskay saaran yahay laakiin waxay u badan tahay xasan sheekh hadda kubadda u ciyaarayo inay tahay mid u shaqayn doonta waxaa la helay xilal badan oo ah ergooyin gaar ah oo siyaasiyiintii golaha wasiiradu ay ku filaan waayi lahayd ama kala tuurduuray ha waa loo yeedhi waxaa la dhihi adiga ergeyga gaarkae waxaa tahay meel heblaayo ergeyga gaarkae waxaa tahay baxar buxuurka ergeyga gaarkae abaara ergeyga gaarkae wadahadalada marka ergooyinka faraha badan
ergiga gaarka ah ee aad rabto ee Afrika ergiga gaarka ah ee Mareykanka markii ergooyinka faraha badan waxay aaminsiin doonaan siyaasiyiin badan waana xiddad hadda ay inagu soo kordhiyeen iyo farsamo cusub oo ay inagu soo kordhiyeen qoladan hadda xilka qabatay iyadoo markii hore tabta iyo siraha ay isticmaalaan kooxdi meesha banaysay ee maxamed abdullahi farmaajo lala yaabana ya waxa yimid kuwa soo qaatay tababar shan sanadooda iyo khibradii ugu horeysay intaas ay dowladnimada ku soo maamuleen markii ay miiska yimaad 10 sano ay leeyimid khibrad 10 sano ay leeyimid khibrad 10 sano ay waxay soo kordhisay in dadkii qayli lahaaba ama mucaaradad samayn lahaa ama ugu xoog badnaa ama tartankii hadda iyo halgankii la soo galay ugu muuqashada badnaa la yiraahdo adoo qaala hadda waxaa la soo wadaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed ma aday karaa anaga arinta laakiin waa sida la sheegay oo ergeyga gaarka ah ee arrimaha wada hadalada Soomaaliland iyo dib u heshiisiinta loo soo wado waa sida la leeyahay ilaa ya ergeyga gaarka wayan socod ergeyga gaarka ee arrimaha wada hadalada Soomaaliland iyo dib u heshiisiinta guudba waxa la leeyahay waski adna aadan ay xaqqa kaga jirtay oo kanaxay ka galayaan ana aadan miy xaq kaga jirtay xaq Soomaali ha halkana waxa lagu buuxiyay Shariifki marka aad fiiriso booskan horta waa boos muhiim ah oo maamuladii soo ka jiray dalka iyo dawladdi dhexe waad ogeydo aad bay isugu rafaasanayeen shan sano sano marka ma soo dib u heshiisay Soomaali way ku hoos jirtaa Soomaaliland marka laga yimaado waxa u raacsan baa layay iyo dib u heshiisiinta ergiga gaarka ah arrimaha wada hadalada Soomaaliland iyo dib u heshiisiinta marka waxa la raadin doonaa odayday ay u soo fariistaan maamul goboleedyadii oo u dhaxeeyay iyagii dawladdi oo hawsha isku xiray waa hawl muhiim ah loo baahan yahay hadii ay dhab noqoto oo Shariif ku qaatana ama la magacaabana Hassan Sheikh laba boosba way ka buuxin inuu Shariifki iskaga aamusiyo oo uu ku sharfo oo yiraahdo Shariif hawsha ma soo wada halganay halkan ku aad ka odayay meesha iyo in maxaan ku yiraahday maamuladii dalka ka jiray ee iswada khilaafsana iyo xisadii taagnayd oo ka odayeeyo xitaa hadii Hassan Sheikh Maxamuud oo mar labaad qaar geeska gelin rabo maamul goboleedyadii oo Shariif ku ka dhigi karo balukaada hawshan de aanad ii dirtay ana xalinaya marka labada boos buu ka buuxin kara sida la leeyahay hadii ay dhab noqoto way aad iyo aad ba maasan tahay dhinaca kale xogaa wali iyagana shacab bixina waxa jira la leeyahay shalay baraha bulshada soo galay inkastoo qofkii la sheegay uu beeniyay waa taliyaha hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka shalay waxa baraha bulshada lagu daabacay ama hambalyo hor dhaca la sii geliyay in Mahad Maxamed Salaad oo xildhibaana loo magacaabayo ama loo magacaabay si hoose taliyaha hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NSA isagu waa hadlay wuxuu yidhi hambalyada weli waxa jeegaysaan ma jiray dib igu dhiga dadka qaar waxay leeyihiin Axmed Macalli Fiqi ayaa loo wadaa booskaasi dadka qaar ninkii Khalid Colonel Khalid isna waa la sheegayaa bal arintaas iyada maxay xukumeen horta boosaska ugu muhiimsan ee dawladda hadda soo socota waa jam waa la isku wada celinayaa oo waa la wada ordayaa saadaashuna ma yara oo nin waliba ninku la yara jeclaysanayo mararka qaar ka social media iyo ku soo daynaya waa arkay wararka shalay la soo qorayay ku saabsanaa taliyaha maha salaad ku saabsanaa taliyaha sirdoon nisa in loo wado isaguna uu lahaa hambalyada ay ka khasaarinina wax badan ba soo socday dib igu dhiga aan aynu yar sugno taasoo ka dhigan inuu beeninayo oo uusan hadda aysan rasmi ahayn in xilkaas loo magacaabay ama wax dhadhow uu jiro laakiin markaas si guudba fiiriso xilalka ugu muhiimsan sidaa sheegtayba mas-uuliyiin aad waliba meelo badan shaqo adag uga soo qabtay una qalma xilkan yaa meeshaas loo saabaalinaya oo la hadalhaya laakiin ilaa iyo haatan wax hadda la magacaabay oo dhanka sirdoonka nisa ayahiyo maxaa ku dhahday xitaa waxaan xuk rasmi ah laga haynin wasiirkii koobaad ama ra'iisul wasaarihii yaan xuk rasmi ah laga haynin marka way jiraan xogahaasi hordhaca iyo hambalyadaasi hordhaca iyo hawlaha isgarab socda maha salaadna shalay waa beeniyey laakiin waa sugaynaa bal cidda loo magacaabo iyo inuu isaga noqdo iyo inuu cid kaleba noqdoba waynu fiirin doonaa insha allah waxaase xaqiiqa meeshan dowladdii maxamed cabdullaahi farmaajo raggii la dagaalamay in loogu abaalguday waa hagaag aad iyo aad u mahadsan yahay
saaxiibkii guuleed ibraahim halfli intaan ku soo gabagabeeyay qodobkan daawada yaal tan iyo kulan dambe waxaan idin leenahay nabadgelyo.